أقسمها برنامج كشقة قرن محمد حسين عثمان مؤدنكا وريس جارسية تلفزيون كعالمي جا ستار تي في أيها كور بحيي وحياوها لقطها وبرد دونر لأن يردا كقول ستي برنامج كشقة قرن الأوقات هذه مجال هذا درويني وحنا هذا الذي سكمل هذا سيدتنا لأن يردا على بعض الأشياء قدام بيجي تدوي تومانكي بشيء ستي تومانكي وأنا ببحي حرونتا أما أكاديمية دا برنامج كشقة قرن يدير روينك وطالة تردو دو قود وحويان كون ويل كون دان يرو ويل له أي أهل كاكو صور راي وكي يميد لماان قبالة دا سومالي لان تعالي لا تعال دان يرو دا سوحي كوي مادين ترتم سيدا وغيدين وحانو مدكوهر باندقنا اي جمهوري دا سومالي لانو باندقنا اي in barnaamijka la furayo oo ay u soo tartamaan waxay is diiwaan galiyay waqtiga dhalinyaro tiradoodu gaarayso 3,000 waxaan u sheegnay inaanu barnaamijkan uu qaadan karo awoodi isku gaarsiisan tahay kunka wiil ee ugu sareeya imtixaanka iyo 500 ee hablood ee ugu sareeya ilaahay mahadi imtixaankaasu wuxuu qabsoomay 22 bishii November hal maalin ayaa dalkoo dhan laga qaaday imtixaanka magacuna uu qarsoonaa markii la saxayay si cadaalada ayaa waxa uu soo baxay kumkii wiil ugu sareeyay iyo 500 hablood ugu sareeyay marka dhalinyarada soo xarootay waa kumkii wiil ayaa ku soo xarooday 500 hablood waxa barnaamijkan uga socdaa jaamacadaha dawliga ah ee ku yaala lixda gobol ee Soomaaliland ee tababarka ku qaataan oo ilaa 3 wiil ay ku jireen gabdhaha lama xareynaya hablaha halkoodaas ku qaadanayaan ee namaduna muddo 3 bilood ah ayay ku jirayaan tababarkan tababarkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood qaybi waxa weeyaan tababar ciidan oo discipline-ka iyo la baraya akhlaaqda qaybta labaadna waxa weeye tababar ku saabsan civic education ama macluumaad guud oo ka mid yihiin xuquuqul insaanka nidaamka dawliga ah ee wadaniyadda iyo wixii lamid ah marka habluhuna halkooday ku qaadanayaan jaamacadahaas barnaamijka wiilashuna waxay ku qaadanayaan kaa militariga ciidanka tababarka ciidanka iyo kan sibilka aba madaniga labadaba waxay ku qaadanayaan xarunta akademiga darar weyna looga furay barnaamijku macnihiisa horta intaas ku koobay tababarku wuxuu soconayaa muddo 3 bilood ah 3 bilood bay ku jirayaan 3 bilood ayaan ku soo koobaynaa waxaana loo dhigay manhaj qoran oo loo diyaariyey oo ka kooban waxbarasho madaniya iyo mid ciidan labadaba sidoo kale agaasimuhu waxau ka hadlay dhalinyarada reer laasahaanood ee la sheegay inay ka baxsadeen barnaamijka shaqo qaran wax ka jira ma jiraan way idinka arkay dhalinyarada sida u faraxsan yihiin facebookyada iyo meel walba ku aragteen markay dareeska xidheen iyagoo faraxsan anaa goor walba dhex joogaa waxaan ka imaadaa maalin walba waan la joogaa ilaa habeenkii baan ka soo rooxaa goor walba waan dhex joogaa waa waxaan waxba ka jirin dhalinyarada ka timid sool iska daaya gobol walba ka timid dhammaantood farxad iyo halka gaarsiisan yihiin haddaad aragtaan waxaa dayda ka muuqataa social mediaha sida ugu faraxsan yihiin dareeska maba bixiyaa way istaawanayaan dhalinyaradii dareeska iyo wixii iyo ku faraxsan yihiin iyo goobta ta kale environmentka ay ku nool yihiinna ama deegaanka ay ku nool yihiinna waa deegaan wax walba loogu diyaariyey waxa ugu diyaarsan nolol ayaa ka jirta sariirihii ay ku seexanayeen furaashadii laba go bustihii maxaan ku dhaa cunto wanaagsan oo tayo leh gaardiska iyo physical oo caafimaadkoodi ugu wanaagsan biyihii labada gacmoodba ku maydhaan wax kale iska daayo waxay tahay internetka wifi iyo xawaare sare ku leh ayaa haystaan ugu dambeyn agaasimuhu waxa uu la hadlay dhalinyarada bilaa camalka iyo shacabka reer Soomaaliland dhalinyarada guud ahaan waxaan kula dardaarmayaa waxay leedihiin dal qaniya oo aan oo weliba welidihin oo aan laga faa'iidaysan waxaan dhalinyarada kula talinayaa xoogiina uga faa'iideeya iyo aqoontiina uga faa'iideeya dalka hawaha qalqtaagina dalka leh halkana leedihiin ilaahay idinku abuuray waana wadan qaniya soo saara mowhibooyinka fara badan talentska idinku duugan ee idinku jira ee leedihiin soo saara dalkiina iyo dadkiina ugu shaqeeya si hagar la'aana dalka loo idin qaban maayo Mustafa Janaale Star TV magaalada Hargeysa.